U laabashada Allah iyo helida deeqihiisa ayaa inta badan la dalbaa marka ay yimaadaan musiibooyinka dabiiciga ah sida abaaraha iyo waxyaabaha kale. Waxaa inta badan la sameeyaa dadka beeraleyda ah ee gobollada qaar, balse tani waa ay ka duwan tahay. Degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa lagu qabtay isu soo bax roob doon ahaa oo ay isugu yimaadeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada degmada, ardayda dugsiyada quraanka, kuwa iskuulada, iyo dadkii ka soo barakacay qaybo ka mid ah gobolka Bakool. Qaar ka mid ah culimada diinka iyo maamulka degmada Waajid oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed dhammaantood looga baahan yahay inay iscafiyaan si looga baxo dhibaatooyinka ka jira degmada Waajid iyo deegaanada kale ee ku teedsan. Biyo ama dareeya soo qubdaaso ilaahay siin dare goob istikfaarta arday la badiyo, yacni ilaahay subxaanahu watacaala may baxanin diray roob. Axibadii fillaahi siisi waad ogsantay, ilaahay naxariis badanuwo naxariistiis arday ma reebow, ilaa waxyaalaha arday la reebdaayo seeno mayba ku mid ahaa. In naxariistaasaasi ardaydu waay in arday dunuubti badato, hoob dunuubti badato, yacni may banaadaanana dad oo arday wada kulli arday quluubtiyo arday mugdiyaawas, hoob qalbigii arday mugdiyaawana mayba la naqday arday qalbo arday ducadiis lama jiibanayaa meele arday qaladaas. Ugu horreyn wayba ambaanaa dhammaankan afiina maturniska afiina kudib yaylaayna maaragtay ama cafiya iyo barakadiisa ina midis la helaana wayba simbosa dhammaa mutu muslimiinta ee wiisa sisan argaarkan beeku buuti buurta maakiir dabka tabka dhammaad wada haysa dabgaar hayso dhamantara kuleelo ba'an oo dadka qaarkiis ay ka soo barakaceen ayaa ka jira deegaanada gobolka Bakool, gaar ahaana deegaanada hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Abaaro daran ayaa laga soo sheegayay maalmihii ugu dambeeyey, balse xilligan dadka ayaa wada allabari si ay u helaan roobab ay kaga baxaan abaarta iyo kuleelaha halkaasi ka jira. Cumar Guux Urbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.